وزارة هرمرينتا ماليادة سومالي لان ايا مناسبات بلارنا يكو قبتين مقالد هرقيسة ايا وحيكو ابال مريان كوبي صدن عشور بحية كواسي والله اقوان صدين نقودين عشور بحية شيوغو ناكسنا سند كان قلبان ايا الا بدا كوري يلا بي يلا باتنكا مناسبات دون ايكاس وقيب قلين وزير كوزارة هرمرينتا ماليادة سومالي لان دكتور سعد علي شري اقاسمها قودة وزارة هرمرينتا ماليادة سومالي لان محمد عبد القرحن iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dawladda ayaa ku ammaanay wasaaradda maaliyaddu sida ay u abaalmarinayso cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan galbanaya 2022-ka ugu horreyn halkaasi waxa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda somaliland maxamed cabdi gurxan waxaana uu ka warbixiyay muhiimadda uu leeyahay kulankan ay qabteen munaasabad si guud aynu ugu wada mahadcelinayno dhammaan cashuur bixiyaashii somaliland si gaarana أين أم هل علينا نوين أم موسى نو كوبي صدن كا دبقي أم برعاي تلمامها كوبن إحياء الدخل جا يسيا صد مامل كعشوره أي تلمانتي أي سيدي لشيء أي كم ده هاي لما يسترنان تعشور بحنتها حساب علين توقت جي ده إياه ديوان جلين تيا قطبري كلا يلا تلمامي أنت أسمر كأنك تغو dowladahan waxaynu dhaqan ka dhignay si waafaqsan xeerarka inaynu ila saddex jeer oo kala duwan aanu la kulanno muwaadiniinta iyo cashuur bixiyaasha kala duwan marka diyaarinta miisaaniyadda wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan noocan oo kale ah oo ay kaga qayb gelinayso muwaadiniinta kala duwan ee cashuur bixiyaasha ah qorsheynta qaabka ay noqonayso miisaaniyadda kal dambe ee soo socota sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan kale oo ay muwaadiniinta iyo cashuur bixiyaasha ugaga warbixinayso xisaab celintii kal hore habka iyo hanaanka ay u fushay sanadkaas gudoomiyaha rubta ganacsiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maayorka caasimadda hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay wasaaradda horumarinta maaliyadda doorka ay ka qaadatay inay dib u xasuusato cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa runtii munaasabaddan oo ay soo abaabushay ama ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyaddu ganacsatadii ama waaxihii dowladda ee cashuurta bixiyeena ay yidhaahdeen waa mahadsantihiin annaguna waxaanu leenahay idinkaa mudan annagu wasaarad ahaan runtii wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda wada shaqeyn xoog leh baa naga dhexaysa waxaanu nahay dabarka ugu weyn ee cashuuraha saa ka warqabtaan liisamada ay ku shaqeeyeen ganacsatada badankoodu marka ay cusboonaysiisanayaan ilaa ay soo qaataan warqadda cashuur la-aanta ma siino liisanka marka ugu horeysa wasaaradda maaliyadda waxaan uga mahadnaqaynaa inay abaal marinayso dalkan dadka cashuurta bixiya in la xuso dadkaas oo la abaal mariyaana waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin u ah cashuur bixiyaha waxaan idinla wadaagayaa farxadda inaanu anaguna xilkaygii gudanay oo cashuurii nagu waajibay aanu celinay waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan dowladda siday dowladda cashuur uga qaadaa laakiin waxaa jira cashuuro runtii aanu celino oo hadday tahay cashuurta payroll taxka ma lacagta yaree laga jaro mushaharka shaqaalaha cashuurta biilasha oo qof kastoo biil maaragtay kala baxaya dowladda hoose inuu soo cashuurta ay tahay iyo cashuurta kala wareejinta saddexda cashuurood sidoo kalena waxaa intaa noo dheer waxaanu gacan ka geysanaa in wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqaysato xafiisadeeda degmooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda somaliland doctor sacad cali shire waxa uu ka hadlay muhiimadda ay ka leeyihiin kulamadan ay qabtaan dada aynu isugu nimi waxa weeye waa mid xus iyo hambalyo iyo bogaadin iyo guubaabo iyo dhiirigelin cashuur bixiyaashu waa kala jaad cashuur bixiyaasha qaar ba iyadan laga weydiinin cashuurta ku waajibtay iyagu garta inay bixiyaan qaar baa marka loo tago la xasuusiyo si mirgale oo wanaagsan
وحجر لعنة وبحية قال بهو بهني ولا يستحجر لقون نقضه قال بين تاك هكسي عدكته عشورته ووحي نكون هاي قرن يدولد كبكبدي وحا هالكاسي ماموس يا بالمرنك اللي دون لقو قدون سيه كو بيسدون كي عشور بحية وقوان اكسان استناد كان قلبنا يلا بدا كون يلا بي يلا باتنكا محمد هذا اسماعيل محمد شقلان ورركب بلشو هرقيسه.